برهانات بعدو ما عدسنت هوا مالنا حدا تاريخ دونا وكوبي لباتنك بيشي فبروري سند كلابدو كوني كوبي لباتنك وحانا سند كانكا عرسان سدح بغول طواني أفر عشو دعدو ينك ماانتو كلا الدوني ذكا دعين وحاكمي دا ماانتو كلا سند كلابدو كوني يتضبادي كوحوه بيسان ايا حلي هبين الدلي قدومي حلي غاسي دقمد ياخشيد محيدين حسن حاجي maanta kala sanadkii 2014kii weerar qarax ku bilowday kadibna ay ku xigtay koox hubaysan oo gudaha u galay ayaa lagu qaaday xarunta madaxtooyada Soomaaliya dadka ku dhintay weerarka maalintaas waxaa kamid ahaa agaasimiyi guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha maxamuud xirsi abdulla indhaase iyo general nuur shirbo oo ahaa taliye ku xigeenka hay'adda nabad sugida sidoo kale wariye axmed saciid axmed oo ka tirsan KNN ayaa kamid ahaa dadkii maalintaas ku dhaawacmay maanta kala sanadkii 1916 ciidamada Jarmalaha ayaa ku duulay magaalada Verdun oo ku taala dalka Faransiiska waxana bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka dagaalkii maalintaas bilowday waxa la aaminsan yahay inay ku geeriyoodeen 1 million oo qof maanta kala sanadkii 1922 Ingiriiska ayaa dal madax banaan u aqoonsaday dalka Masar maanta kala sanadkii 1972 Richard Nixon oo xilligaas madaxweyne ka ahaa Mareykanka ayaa safar ku tagay Shiinaha waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Mareykanka oo tagay Shiinaha maanta kala sanadkii 1973 diyaarada dagaal oo Israa'iil leedahay ayaa saxaraha Siinaay ku soo riday diyaarada rakaab ahayd oo Liibiya laga lahaa waxana ku geeriyooday 100 ruux waa tahay dhageystayaal gudaan xubintii maanta kala maxaadunida ka dhacay waa naga inta aan dib idin ku celiyo barnaamijka kulanka KNN Ibrahim Diin Faarax